منوشي كرتا وقتي صحدا ال كشدال كل دوليلينايو marka laga soo tago in diyar garowgiisa iyo qaban qaabadiisa marka laga soo tago xilliga saxda ah oo yani moogaan karna yaa metelay khaatumo madabu dal federaal yahay talabaad kale Puntland madabi san xubinta soo dirsan yaa iyada laftigeeda metelay madabu shidaalka ku jira meelo badan oo Puntland ka mid ah tii aniga maanta meel oo guriga iyo misaaceel mismeelahaas waxaan ka helo هنا إن وزارة الورقليو مع صالحان أيد أوقاته وحي أيد أي سميسو مساء قف كيميش أسوح جاباس وكهلا مساء حقت هذي أو أهلا أيا صالحان كل حانكرو دور يوحي جاباس ونوع عصق تصار وين التفاصيل عندنا قصصا لا دجال ندي بان مثل لا دجال لا تني صونياش تناشي جسنا اللي نحبانو كقابرنا أم وله شيء نو بلا بدونا بان خشوج نو خلونا وحول عيضة مسؤولية دريدة شعب حشيجدة هر قلينة لشيء ورقليو إلا نور البقار بوه الشتاء وح الله يبطلك ولا شيء يا يوه الشيء على الله قلاه دكان كاس لو كجراي ورحلة بان حق وح الشتاء تعب شق بسوي الدنيا وسرد سوي الدنيا مرة هنا وحنا البلور دورينا مرك حقيقة وح تبرع أو وح درس الشاء أو وح كو آدة وح نو آدين السنة اللي دين عبد الله ما حسنت هاي تلوين كأي وانوين كأي وعرفت لا سوق بسوا وده شقين تأي iyo gaabiska jira xitaa naftiisa oo aad noqon maanta waa kuma tan tahay su'aashay weydiisay oo ahayd waqtiga saxda oo yani la sameeyna luqada shidaalka de horta wax walba waqtiga ayaa xakameeyay waqtiga dib u dhac oo ka iman kara waa soo horumar kara laakiin anaga sidoo noo qorsheysan markabka 3D seismic sameeyna October hadduu yimaado October iyo November la jooga oo sameeyna bahalkii seismic 3D-ga laba bilood oo kale deetadii lagu process gareeyaa waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2025 ka bilaha ugu horeeya March April meelahaas in ay bilaabaan qodaalkeena bilaabaan waxaan rajaynaynaa 2025 haddii Ilaahay raali ka noqdo لكن waa estimate ka anaga noo dagsan waayo waa isbedeli kara waa soo hormari kara dib u dhac noo ku iman kara farxiye waxay tiri heshiiska golfsan la galay khaatuma ayaa u joogay khaatuma anaga mas'uul ka ah anaga mas'uulno anaga meesha joognay maxaa la yiraahdaa anaga heshiiska anaga mas'uuliyad naga saaran tahay heshiis markaan galayna inaan galno inaan la galno maxaa la yiraahdaa saasaan marka cid khaatima ka socotay marka heshiisada galaynana maamul goboleedyada dadkoodana lama socdaan wasaaradda mas-uulka ah annaga u galno heshiiska Puntland wax heshiis ah oo lala galay dhinacaas laga galay ilaa hadda ma jirto oo aan la galnay cid kambani ama ha ahaato ama iska laha ahaato cid heshiis sida Hirshabeellaba hadda aan wax heshiisa oo aan la galnay shirkado aysan u jirin Puntland ma jirto wax shirkadaha oo aan heshiis la galnay ma jirto hadda qofkii qoto sharcigii ku qodanayaan ma jirto waa sax oo laakiin de artisanal mar walba loo galay sharcigii 84 kan waa qoraayay kan haddana waa qoraa oo yacni in wax yar dadkiina ka intifaacaan zoonaha ay degan yihiin waxay ka helaan oo ay ama meesha gudaha ku process gareystaan ama dibadda u qaataan wax diidaya malaha sharciga ogol laakiin sharciga cusub wuxuu leeyahay waa inay license u qaataan license kana waa la siinaa qofka muwaadin adduunya dibanka wuxuu yiri yaa wax la daahin oo badda kacsan waxbay daahinaysaa waxaan ula jeeday markaan lahay badda kacsan ayaan dib u dhignay 3D seismic marka la sameynayo badda waa inaysan waves waa inaysan jirin badda waa inay degan tahay hoos ayaa laga waxaynayaa oo streamlines wax la yiraahdo markabka oo sameynaya 3D-ga ilaa dhulka ayuu waxaynayaa saas u marayaa marka haddii ay waves jiraan badda ay kacsan tahay data sax ah lama helayo marka badda waa inay degan tahay badana Soomaaliya kalena waxaa laga sameeyaa October bisha October ilaa iyo January miya December labadaas bilood ee aad u degan tahay badda markaasaa la sameeyaa 3D marka waxaan rabnay schedule-ka inaan ku aadino labadaas bilood oo October iyo November ilaa December waa okay
مركز ساسة هيدا ما أهين أنا جينا واحد يقول جينا ما أهين وحاكل الربع عرفت وقاسم كده ويجي أهمية إلا ده هي سوما أويل يعني ساس مجهور رئيس ميسو حاكم ده حد عني وحاكم قدرنا وحاكم تركنا وحاكم صارت الشركة ده مركز هي شيء سلك شهادنا وأنا دواق بلا ناس ميسان سكتشوال كي شغلة وأنا أصلا إسكو أفقرتان وأصلا مالكتان liberty shirkad dilahay oo hadda aad su'aashay weydiinaysaa xaldan qasim presentation no sameeyeen presentation kaas waxa kamid ah hal xeel oo ku yaalo galmudug in yaani ay ku jiraan ila 50,000 oo barrel 50 billion barrels oo crude oil inuu ku jiraan oo layers is dul saaran oo wiligeed la arkin دونك كما دعى اللبن لير وسكر صارن أو منا وكرود أويل وياي منا وغاز ياي أدون كما دعى وعي دهم ونقول دهنا يعني أويل فيل كي وينا أدون كله هرو ونقول يا سبته واحد تمام يا جيولوجيكال ستركتشر كا هي 3D سايسميكا حد واحد اسمينا يعني 3D سايسميكا 3D سايسميكا واحد بدن مسكر دينايو واحد كليو تمام يا واحد وياي ماشى وها بون in drilling kan ugu sameeyo inta ma ugu haboon xag ma ugu haboon xageebo u socda waxyaabaha la fiirina marka insha Allah ta'ala yaani waxaasna waxa keenay sidoo agaasimaha hadda sheegay waxa waa inaan ku dhirano inaan yaani resource kan ka faa'iideysan resource kan dad ka faa'iideysan arurta inaan kama faa'iideysanayn kuwa ka dambeeyna kama faa'iideysanayn mar walba waxa dhibaato wadanka ku ah qofba meesha soo istaagay social media wuxuu leeyahay khayraadka dalka la xada war khayraadka in lagu baaro oo wax lagu soo saaro oo dadkii looga faa'iideeyo waxa la xada ka hadlay ismaaciil xubaba ilaa hadda ma aadan sameeyneena moqta marka dadkan in lagu wacyi geliyo oo loo sheego khayraadka aan leenahay ummadan iyo hadda jirto generation kan hadda nool iyo kuu ka dambeeyay iyo kuu ka sii noolna loo haayo loo maamulo si wanaagsan loogu maamulo ayaa aniga waxaan isleeyahay ahmiyad ugu weyn inay tahay culayskeena meesha saarna inuu wacyi gelin dadkan aan ka wacyi gelin arrimahaas ayaa muhiim ah adinkana aad u kor joogtaysaan oo wixii qaldan aadna dhihi kartaan war waxaan qaldansan baaritaan aad sameysaan maxaa la dhahaa research aad sameysaan annagana ay isaacidno dabcan yani sida gudoomiyaha uu sheegay waxa waa maanta isugu meeman inaan arrimo siyaasadeed isugu meeman arrimo waxaan isugu meeman sidee wadanka khayraadkiisa looga faa'iideysta sidee xukuumadda iyo gudiga kuljoogteynta kula wasaaradda ay u wada shaqeeyaan ayadoo mid walba shaqadiisa lagu ixtiraamayo intaasna diyaar aan u nahay intaas su'aashaasaan marka intaasaan rabaa aniga hadda ku soo gabagabeeyo yani dadkii inay waxooda ay sidii la u gaareen yaa iskar in waxaan ku raadahay hal qasnad oo waxaan ku raadahay shakhsi ay ku dhacday iyadana waxaan rabnaa naftigeeda ee wixii mas'uuliyad aan nagooda saaran yaa ay tahay inay ku soo oo ma soo horta de waxa soo dhacay waa wax heshiiska ku qoran oo heshiiska markaan galayna waxaa ku qoran Central Bank of Somalia in wax walba lacagaha inay meeshaas ku diraan oo horta gacan kaleeto ama account kale oo ay ku dhici karaan ma jirto waxa waa daah furan yihiin wax la qarinayo ma jirto account aan aniga leeyahay ma qof kale u leeyahay lama siin karo xitaa haddaa siis ayaga ma ka yeelin boo ku dhahay dawladda ama account-keeda ayaga ma ku dhahay haddii xitaa yani niyada ay ku jirto ama account hoose uu siiyaa ayaga ma yeelin boo moqta marka bangiga dhexe ku dhacdaa sida loo qaybsadaan waa si waafaqsan heshiiskii baydhabo qaybsiga ahaa ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ku soo heshiiyeen saas loo qaybiyaa ma gaartay maamul goboleedyada aniga intaan ka warqabo maamul goboleedyada waa gaartay lacagta soo la siiyey laakiin haddii aad rabtaan waxaa la weydiin karaa wasaaradda maaliyadda la weydiin karaa ayada ayaa bangigada wuxuu simaadaa wasaaradda maaliyadda ayadaana lacagtii sidii loogu talagalay u qaybiso oo anaga waa u qornaa waxaan dhahnaa maamul goboleedkaas intaas uu leeyahay percentage-kaas uu leeyahay percentage-kan waa kala gedisan yihiin midda rentalka ah rentalka oo service rentalka waxaa waaye heshiiska saa ku gashida ku xiran tahay
بالكيلومتران لو حياة كيلومتر كيلو أنت وأنا سنة زواي سنة كيا هالمرة بحياة لما بحيو باللما مركا أيضا وأساس واي كم بني إذا دسكو سوى حلاقة ما قادم مرة بهش سكا قليش نقول شيء شنكا قليش دوكو حرين